qaaday ama dhul bahaanta dhul uusan lahayn qabsaday si ay u ogaadaan maxay yeelay waxaad arkaysaan social media hadhowr bilood ka hor iyadoo wiilal yaryari ay leeyihiin lascaanood annagaa leh ee cashuurteenna lagu dhisay way rumaysnaayeen laakiin hadda kuwii saa u hadli jiray waxay qirayaan in wixii uu khalad ahaa lagulama xisaabtamin beenta intaa leeg oo halaagtay aalaaf dhallinyaro ah s n m iyo rajiimka halkaa jooga nimankaa xanuunsanaya hadda ka hor aan lahaa cali khaliif waagay la hadli waayeen oo uu ergada ku daahay baan waxaan lahaa maalinuu nin gaaloho ingiriisi u yimiyo gebigoodaba ay carruurtiina soo saareen haweenkii soo saareen adna makarafoon u soo dhiibeen oo yidhaahdeen soomaalida cay baan waxaan lahaa cali waran cabdiyo boobe iyo caaqa ina biixi ina kaahin ciilkuu qabiyo camal xumaantiisa nimanka intaa cabanaya ay cuqdadu hayso nabarkuna caluusha uga yaal lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududdii soomaaliyeed yeeshay cadowgooda waxaa adigu ceebta u taqaanba u caada ah cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen ictiraafka ay doonayaan waa cadcidmi waxba yaan carruur iyo haween caaga loo tumin yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin adna oo caqligu naafo yahay cayl la soo farin cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel hadduu caafimaad jiro haddii uu caqligu joogo cashalkuu ka tegay cali khaliif baa cibaare ah casharada ka qaato ka daya ciriqa meeshiisa haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo weyda waa tuwani aakhirkiisa weeyaan weligay iyo allahay waan ka warwarsanaa nimankaasi waxa ay dhallinyarada ku shubayaan iyo jirada iyo xanuunka iyo nacaybka ay beerayaan iyo sida ay beenta uga dhaadhicinayaan waa nimankii ku halaagsamay in laascaanood sidaa loogu leedo oo dadka la laayo iyaguna ay halaagsamaan one thing bay ka duulayeen nimankaasi waxay ka duudayeen koodii mucaaradka ahaa koodii suldaanka ahaa koodii sheekha ahaa koodii aqoonyahanka ahaa waxay saylantiga u qaateen oo u aamusan afku xidhan wuxuu ahaa xaraf kadib ah oo been ah oo waxa ay ku sheegaan dastuurkooda ku jira oo muxuu yahay xarafkaasi xuduuduhu waa muqadas waad maqlaysaan xinif inuu lahaa jaamac shabeel waa in lasoo xidhaa maxaa yeelay xuduuddii muqadas kadibu ka tegay qof kasta oo dagaalkaa doodka keena caqli ah ama xigmad ah ama soomaalinimo ah ama garasho ah ama muslimnimo ah qodobkaasaa lagu xidhay maanta laysweydiin maayo qodobkii laysma weydiinayo xuduuddii waad dhegaysanayseen brofesor bulxan iyo gabadha la yidhahda sucaad carmiye iyo ninka la yidhahda axmed yuusuf yaasiin oo cuqdadan aabbe iyo hooyeba u ah waxay maalintaa lahaayeen calanka towxiid kale ma soo laabanayo calanka towxiid kale ma soo noqonayo calanka towxiid ayna alyowm marka aniga mar walba waxaan ka warwarsanaa beenta iyo munaafaqada iyo kadibka dhallinyarada la laqsiinayo ilaa aynu aragnay dhallinyarada ee halaagsantay haddana tii uun baan weli wadaa waxaan rabaa bido faarxgaasoo gabaygaa ka jawaabayaa waxa uu yidhi gabaygu wuu dheer yahay marka waan soo koobayaa dhowr tuduc baan ka soo qaatay wuxuu yidhi eray dalab leh eray dalab u yeelayo si aan looga helin daayac amase aan mid igu soo daydaa uguba soo daalin dogo baan ka ogaa halkan maalintaa dego caawana afkay doonayo way dirqiyayaa dalsankii nugaal iyo ilaa degeladii hawdka anigaan duruus weyn ka bixin daalac iyo naasil waxaan soo dulmarayaa arrimo daymo gaara leh dunjigii dhulbahantoo fadhiya degeladu joogay iyagoo bulshada wada degtiyo deriska eegaya wax badan bay colaa diidayeen nabadna dooneen wax badan bay dekanadooda maqan duudsi geliyeen wax badan baa la daandaansaday diriri waayeen
wax badan baa la daandaansaday ay diriri waayeen. Goortii dembiga habar la mandaaya laga waayey, dugobliyo biyaha bohol markii ooda lagu dayray, oo uu damaaciba ka galay aniga duugeyga, dambay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Goortii dagaal inay galaan talada loo daayey, oo ay diyaasheen hubkii daafac iyo weerar, oo ay darmaantii qabteen xamarka aan daalin, degdegsiinyo kuma soo kacaan kumana duulaan. Halkaasaan kaga tegaya. cidi gabiga u baahan inay dhegaysato ama dhammaystiratana waxa uu ku jiraa YouTube-ka. Maxaan uga jeedaa gabaygan iyo inaan taariikhdan ka daba tago? Waxaan uga jeedaa inaan la hadlo soddon jirka ninka soddon jirka ah ama soddon iyo laba jirka ah ee SNM ay tacliimsay, oo aan garanayn meesha uu dugobla ku yaallo, laakiin garanaya oo ku garaasaday iyagoo ciidamadooda iyo calooshood u shaqaystayaal horkacaya intay soo mareen, intay soo kaxeeyeen, oo lascaanood keeneen, oo xudun keeneen, oo taleex geeyeen, oo sarmaaye geeyeen, oo xalin geeyeen calooshood u shaqaystayaal, bay waxay arkeen Diciide iyo Sacad Yuunus oo isku dilaya Karamaan. YouTube-kay ku jirta isaga oo salebaan gaalle 19-kii dhulbahanta deganaa ceelasha la isku leenayo. ceelasha la isku leenayo dhulkana idinku ma lihid, inay kibir baa isugu dilaysaan. Marka waxaan rabaa inay taariikhda wax ka bartaan, oo ay iska masaxaan beenta, oo ay ogaadaan dhulkan inaanay lahayn, laakiin uu maanta yahay, uu maanta yahay dhul SNM ay dadkiisiina laysay, waxana ay barakicisay, maantana ay ku soo laabteen weliba nabad iyo darisnimo iyo wada dalasho iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo laga ogol yahay. maxaa yeelay ma ku dheeraanayo. Ujeeddaduna ma aha inaanu maanta awood leenahay aanu doonayno cid cagta inaanu marino. Habar lamaan goortii dembiga habar lamaan daaya laga waayey. Habar lamaan waxaa la isku yidhahdaa nimanka la yidhahda Sacad Yuunis iyo Biciide ee meesha degan, kuwa hadda isdilayay oo ceelafeyn isku leenayay, ayaa habar lamaan la isku yidhahdaa. Dhulkaasi waa dhul daaqa iyo biyahaba hodan ku ah, waana dhul u baahan inay dadka Soomaaliyeed halkaa degani nabad ku wada noolaadaan. Erey baan rabaa inaan saxo. Nin kastoo habar jecla ah oo aaminsan qaran Soomaaliland la yidhaahda waa cadow, hadduu Sacad Yuunis yahay oo aaminsan yahay qaran Soomaaliland la yidhaahdana waa cadow, waana in layska celiyaa. Halka lagu arko waa in lagu dilaa. Mar labaad baan ku celinayaa, maxaa yeelay qarankaasi waa waxa lagu banaystay nafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeenna. Waa waxa maanta annaga oo awooddeeda le aanu nabad ka qaadannay si aanu dadka u kala badbaadno walaalaha aanu nahay. Waxaanu aqbalaynaa qaran Sacad Yuunis la yidhaahdo oo aanu walaalanahay oo aanu deris nahay oo waxba aanan kala lahayn, qaran habar jecle la yidhaahdo oo aanu deris nahay oo aanu walaalanahay. Maxaa yeelay magaca qabiilka baaqi ahaanaya, laakiin baaqi ma ahaanaya magaca waxa qaranka lagu sheegaa. Waa wax ku dhisan kadib, waa wax ku dhisan been iyo munaafaqad, waa wax ku dhisan mabaadi' ay amxaara samaysay, waa wax ku dhisan akhas oo uraya weeye. Saa darteed nin kasta oo aaminsani waa cadow, nin kasta oo aaminsani waa cadow. Mar labaad baan ku celinaya, waa inay wax ka bartaan taariikhda dhulkana, waa inay ogaadaan xilliga ay yimaadeen. Hadday SNM been idiin sheegtay, dib ugu laabta taariikhda, waa inaad dib u laabataan taariikhda, waa inaad ogaateen waxaad u dhimateen oo u dhaawacanteen, oo maanta xabsiyada uga buuxdaan inay tahay been iyo munaafaqad iyo waxaan jirin. Waana inaad la xisaabtantaan kuwii waxaa idinku sameeyey. Qodobka intaasaan ka oranayaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa, aan oranayaa fariin SSC. Waxaan rabaa inaan dhahdo Ramadaan Kariim baa lagu jiraa. Saad ka war haysaan bisha Ramadaan waa bisha ugu muhiimsan ee sadaqaadka lala baxo. Waxaa idiin yaala raggii shahaadada ahaa agoontoodii oo marka la eego maanta ah ashrafu naas, dadka idinku sharafta badan, waa ragga dhaawaca ee sariiraha saaran,
يا أقوانتا أي كاتاكين شهددي أقوانتا حلقة سوى بلابا يا حضراوي نكي لوران شري عرورتي أو كاتاكي عرورتا سوين لعيد سيا وين وحبرشدو دا ينروشو دا ميلا سارا حداد اسمتهين إيا حداد علمتهين إيا حدا قناعشتتهين إيا حدا أقوانتهين حدا حاوينتهين إيا حدا ركتهين حدا غربتشوكتهين إيا حدا غربتشوكتهين وين إيدان إسكو حلين قف كستو إذن كإذن كم إذا وين وحلس كسارة عرورتاس إن يعيدان أولبا نولول وناكسن أيكون ولا ذا شرف بي إذن تهاي وأنا أشرف الناس وأقوى إذن كشرف تبضن رمضان بالغو جرا وذكرنا إنسان رمضان تن رمضان تكوه الرئيسي وحي إذن كدعي شرف كان نمان كي أدك تاي أو كلفي إن أدمان تعزك عيدان وكنا ولا تان وكسون تان وكعبادي ستان إيا شرف هل ما مننا هنا نغنى أبا الله ويال أقول تاس نلو شو ذا وحبر شدو ذا يعيد كودة بو أنا لسويدين individualis قف قف وأن حل ليس كسارة قف قف وأن حل ليس كسارة قلب كلابات وحاك شرطة شواسيس إذن كإذن كم بذا والله سعانو تشوكتا وهرقيسة تشوكتا وإمارات كتشوكتا وواتساب جروب كحريرة يا وإذن سو قد بنتو أنا بنت الله كريم ليسسكو ذا يا مقعية ذا ذا يا كوا أيهين يقو الله حريرة يا كوا على شو الشغيس تياشا أهي ولي موسى أكتاك تاكن تانا وين أكدك تونا تان إلها أي خصائص سبان لسو سعودسين دو أنا بإذن الله كريم كوا بدن وإذن كإذن لجوغا با كاملا قلوك أنت تكورنا وحنو قدن بيسينا يا أوان ربا إنا فرين هالكان أغد ديرو أولي بالليغة غارسي ونمن كلار درهير هيران بلدوين قبل كاسو حالات دي سواني ونكسنين وحان ربا إنا نكور راه دو رير هيرانو وغيان كينا يا سياسيين يا اسمدين يا علمدين با وحان إذن رانا يا حدلنين لباحين سيانا إذن عنين أيد عدوينو لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم وادقراني سندقالك آكو ترتان وادقراني سان عدو كليا أو آل ليدهين وحا أبوحن وحويا وانيمانك آئس حيسان إي بلدوين سدال آكيدت كيدي كردقاي إيو أنوكال قروب أنوكال قروب تيمك ما في يده هدغال دونك هحسر شقوه قابيو أنا أمتشي إذا أبقالي حوالي أما أبقالي رهير هيران دقال كردحايا لكن وحويان إذن كان ليسكو كين ديليا إذن كان ليسكو كين غراعيا سيدا قرارة ليسكو كين شبينيا أرين داوارا إسكا غراتان هدا إذن عنتم ويدي إنا هشبا لكم النقطان سببا إسو ديشان ماشا متالو هدا إذن عنتم ويدي إنا اللبحثان هيران استيد سببا ماشا إسو قدشان متالو وحان لا يابي وحا تسير اللبه هيران استيد من عالي تشيتا هقاميا من النمان هدا مقعس حسن بها هقاميا وحا سوردا ما واح داقن كينا اي اخلاق دينا اي دبنما دينا قفكو اح إذن كا او عدو قسيدو إذن كو حيرانيا هايو جهول با إذن كحيقو إنا إذن كو اسكو مشغوشان وحي كردقان تح لابدي ديارو اما قرنوك اما عولود وقيسها انتا إسلاقالين كالبحواي كدونا لابدي باشابال عناي حال شابال وضع عناي وحان دلاي حساب تاما ودقال كتوتشيا أو ذا هلا أو تاريخ ذا وحكبرتا أو إيشو تنازلة أو ذا فريستا إنتي إسكت دلي كريسين والايدين كدلي تقالك إذن كو سعدنا واو أكتهين تقالك نوا والايدين كبحي قراشة دي نواني شغيسو خياري إنتا سنعاو أرنيا رمضان مبارك قولي وقبني والسلام عليكم.